dowladaha ka jira dad iyagoo ku hoos nooli falsafadii dowladnimada u samaystaan waynu garanaynaa. innaguna Soomaaliland haddaynu nahay, doorashooyinka waxaan u galnaa ee xukuumadda aynu u doorannaa ee dowladnimadeena aynu ilaashannaa, baahidaynu ka leenahay waxay tahay: kow, inay dowladda aynu ka helno adeega amniga, ummaddeedu inay amni ku gamaado oo ay adeeg amni ugu adeegto; laba, inay waxa la yidhaahdo ay ka hesho biyo dowladdu ay bixiso oo muwaadiniintu baahi biyo ayna haysan; saddex, inay xukuumaddu caafimaad bilaash ah ay siiso muwaadiniinteeda; afar, inay xukuumaddu ay waxbarasho bilaash ah siiso muwaadiniinteeda. ilaaha adeega bulshada aasaasiga u ah baarlamaanna kama shaqeeyo, gole deegaanna kama shaqeeyo, xisbiyo mucaaridina kama shaqeeyo, suldaanna kama shaqeeyo, shirkadana kama shaqeeyaan. cidda mas-uuliyaddaasi saaran tahay waa xukuumadda. muddo sannada baa laga joogaa markiina la doortay ee shacabka Soomaaliland milcid ay noo istaageen, ay codkooda na siiyeen. waxay nagu calmasheen may ahayn inaan isku qabin lahay, waxay nagu calmasheen may ahayn inay qaadaan naga helaan, waxay naga filayeen inaanu qadarinno oo qiimahayna siiyeen mid leegaanu siinno, kamaanu leexana tiibaanu u taaganna. waxaa muuqataa shan sanno ka hor xukuumadda hadda kulmiya waxay dalka timid iyo tii ka horreysaba 12 sannadood oo talada dalka kulmiya hayay, hargeysoo biyoolayaal iyo booyadayaal u dhaaminayaan bay yimaadeen, waxaana maanta muddoxilowdkoodii dhammaanaya iyadoo booyadihii iyo biyoolayaasha caasimadda ay ka dhaaminayan. maalintaan oranno war dalku doorashuu rabaa, waxaa la oranaya waa qarandumis. war doorasho qabta ma qarandumis baanu ku nahay? war ummaddu biyaha heshe ma qarandumis baanu ku nahay? war ummaddu caafimaad heshe ma qarandumis baanu ku nahay? war ummaddu layd dowladeed ha hesho haddayna heli karin dowladdu waa ka kaantaroosho ma qarandumis baanu ku nahay? aqliga dalka joogaa waa ka noocaas. maanta wax kale marka laga yimid waxay maraysaa laydkii, intaas oo hordhaca ayayga ahayd oo dadkan doonaya dowladnimada adeegeeda inaan fahansiiyo. 0.84 ayuu unitka laydkii maraya. yaa khalad kale? ma shirkadaha leh? war dowladaha adduunyada waxaa loo doortaa inay kontroolaan. control powerku waa dowladda, awoodda wax kala hagtaa ee ganacsatada shicibka ka qabataa waa dowladda. waraaq bay soo saareen, way fuli weyn. nin ganacsada ah oo shidaalkii qaali ku yahay oo shaqaale ay u sugayo oo guryuhu ku jiraa kira yihiin, haddii dowladnimadii ay la xisaabtami kari weydo odhan weydo waar maxaad tan u samaysaan ama ay kabi weydo iyadu. marka koowaad aynu fahanno, cidda muwaadiniintu xaqa ay ugu leeyihiin inay layr helaan waa xukuumadda, ee shirkad bareefada maah. waan hambalyeenayaa dadka damiir kale ee ree axmed dhagax ee diiday dulmiga, ee doonaya dowladnimo damaanad qaada noloshooda. shacabka caasimadda Hargeysa iyo gobolladana waxaa la gudboo inay u soo baxaan naftu cunahay taagan tahay, intaana naftu ka bixin xuquuqdooda, inay si selmiya u cabbiraan oo sheegtaan baahidooda biyo, caafimaad, layd iyo adeeg bulsho inay xukuumaddu u qabaan. aqlan wa sharcan wax la aqbali karaya maaha. annaga dadku waxay noo doorteen inaanu ka ridno ka cadowga ku ah. ka cadowga ku ah maaha ka dadka u hadlaya, ka cadowga ku ah waa ka xilka haya ee xukuumiga ah in dadkiisa aan xuquuqdooda dhowrin, ee xidhaya xabsi dhigaya. mar labaad baan ku celinayaa, war suxufigu war ha sheego, haddaan yidhaahdo ma dembiilo qaranba. war ummaddu caafimaad iyo biyo iyo layr jaban ha hesho, ma dembiilo qaran baanu ku nahay. ummaddaasaan u hadlaynaa, codkoodaanu ku joognaa, ka aamusi mayno, caroogoodaanu nahay, cadaalad intay helayaan iyagaanu matalaynaa. war askariga natiijada joogee maanta xaafadaha dan yarta Hargeysa degan wuxuu mudan yahay inuu biyo helo. markaa la yidhaahdo qasaacadda caano koostada sixir bararku waxay maraysaa $25, ee la yidhaahdo layrkiina 0.84 unit baa laga dhigay brayskiisii,
where does it from xagee ka imanaysaa dhaqaalaha noocaas wuxuu uu qaadanayna wuxuu yahay aynu ogna war sidee loo aqbali karayaa nolosha noocana war dalka dowladdii aan u dooranay meeda war hay-adihii dawliga ahaa ee ka mas-uul ahaa miciishadda muwaadiniintu meeyeen war dalku ma sidan buu ku soconayaa anigu eed saari maayo mas-uuliyadda ciddale aanu kala gaban maayo mas-uuliyadda ciddale waa hay-adaha dawliga ninka ganacsadaha soo lama iibin shirkadii siyaad barre ka tegay ee bartaa ku taallay ee maxaa tahay dawladdu gacanta ku hayso soo gacantayda kamay bixi war haddii dowladnimadii ay layr siin kari weyday muwaadiniintii ma waxay awoodi kari weyday control powerkeeda iyo mashiin bawarku waa xukuumadda e inay la xisaabtanto dadka laydharka bixiya oo tiraahdo war hadduu shidaalku idinku qaaliyoobay hadduu maxaa tahay shaqaalihii iyo kirooyinkii laydinka sugayo annagaa kabadi siinayno miisaaniyadda qaranka wax lagaga kabo oo la ilaaliyo nolosha muwaadiniinta aqlan wa sharcan wax la aqbali karayo sinaba umaah ummadda somalilan waa ummad goba waa ummad u taagan nabadgelyadooda waa ummad u taagan doorashadooda waa ummad u taagan wadajirkooda waa ummad u taagan midnimadooda waa ummad dunida ictiraaf ka rabta waa ummad horumar doonaysa hintaasoo dhanna waxaa gaadhsiin karaya hogaamiye daacada shacabka waxaan farayaa doorashada madaxtooyada markaad kala dooranaysaan madaxweyneyaasha madaxweyne ha iman doonaa shacab oo haydi ka baqo oo qabyaaladna ha ugu mashxaradina laakiin isla xisaabtan waynu jiraa waanaad kala hadashaan leyrkiinna noloshiinna biyihiinna caafimaadkiinna waxaa muuqata xukuumaddii aynu ka filaynay 12 sannadood intaas inay maanta fuliso inay askarti ku dayacan yihiin inay shacabki ku dayacan yihiin gawaadhida caasimada basaska basku wuxuu qaadaa 25 qof 25-ka qof ee uu qaadaa waa 50,000 markuu min 2,000 ka qaado awal 10-ka litir ee naaftada baska lagu shibayo waxay ahaayeen maxay 50,000 oo somalilana maantana 100,000 bay marayaan hadday maalin keliyaata basasku istaagaan nolosha ummaduna uu istaagaysa adduunyada public transportationiska dowladda bixisa oo maamusha oo gacanta ku haysa hadday muwaadiniintii shaqaysanayaan war ninka bas wataa ee 5-50,000 loorka ka helaya ee 50,000 aanu u goynaynin 10 litir oo shidaala ee 2 loor 10 litir oo shidaalata inanka kirish baygaa muxuu siinaya muxuu isaga masaariif u ah maxaa ciyaalkiisii helaya ummadda waxaanu leenahay duruuftiinna ka hadla isku soo baxa ka dhiiriya noloshiinna halista ku jirta xuquuqdiinna raadsada si selmiya u raadsada dastoorkaa idiin damaanad qaaday askartana waxaanu leenahay war kuwa idiin doodaya ee idiin damqanaya ee dantiina garanaya yaan xabad laydinku dhiibin yaan laydinku oran xabsiga dhiga xuquuqda muwaadiniinta ilaalinteeda waajib baa idinka saaran ummadda somalilan ma aqbali karayso in noloshoodu qanjidhada ay marto oo cunaha xukuumaddu hayso waxaanu leenahay xukuumada cunahana ma qaban karaysid afka shacabka annagoo ku hadlaynaa ma aqbalayna inay naftu naga baxdo nafta iyadaanu badbaadsanaynaa layd baanu rabnaa haddeedaan bixin karaynin wad waxaanu rabnaa caafimaad haddeedaan bixin karaynin ummadda u sheega waxaanu rabnaa waxbarasho bilaasha haddeedaan bixin karaynin ummadda u sheega waxaanu rabnaa biyo bilaasha oo dowladduna siiso haddeedaan bixin karayn ummadda u sheega markaa kadib dadka waxaa la gudboon inay tala qaataan hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalila. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kuma gudahood ugu helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed